wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gobolka Saraar u soo dirtay tiim farsamayaqaana oo ka howlgeli doona kicinta ceelasha fadhiya. Tiimkan oo ka shaqayn doona kicinta afar riig biyood oo ku yaala gobolka Saraar, kuwaas oo cilado farsamo u fadhiyay muddooyinkii u dambeeyey, ayaa waxaa nooga warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Saraar Cabdillaahi Maxamed Warsame iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi oo isagu la socday tiimkan ka shaqaynaya kicinta ceelasha fadhiya. Ilaahayba mahadla ugu horeyn. Maanta waxaanu joognaa halka goobtan aanu joognaa waxa weeyaan ceelkii Wadaamugey. Waxaa fadhiyey afar ceel oo iminka xaalada emergency-ga iyadoo lagu jiro aan wasaaradda la wadaagnay. Maasha Allah, markiiba waa lanooga soo jawaabay. Waxaanu hadda bilownay ceelkii ugu horreeyey. Waxaa nala jooga tiim uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Togdheer Rashiid, oo runtii aanu safarka wada qaadan doono insha Allah bismillaahi kariim afarta ceel aanu wada tagi doono. Ceelkii ugu horreeyaan maanta joognaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo ah wasiir waxqabad oo sii dadaalaya. Waxaan kaloo halkan jaanis kaga faa'iideysanayaa reer Caynabo ama wasaarad ahaan anoo uga wakiila gobolka Saraar wasaaradda, waan u biyaaminayaa reer Caynabo in riigii biyaha macnaha inta badan la raadinayay uu wiigan gudihiisa insha Allahu bismillaahi kariim bilaabmi doono. Taana waan isagana waan ku wargelinayaa. Waxaa kaloo jirto dhammaystiran imika hadeer xaaladiisa faraha laga qaadayaa. Intii yar joogay wasiirku xafiiskii gobolka oo ah runtii xafiis aad iyo aad heer sare ah, isagana imiku dhammaanaya. Waxaa kaloo ku daba jira, waan rajeynayaa isagana in miisaaniyadda ku jiro dhaamkii biyaha macnaha oo ah 200 mitir oo isku wareega. Runtii waxaan oran karaa waa wasiirkii waxqabadka Soomaaliland. Waxaan kala madaxweynuhu runtii wuxuu u curtay markii uu magacaabay wasiirkaas nin ku habboon. Waxaan kaloo runtii de xaalad baa lagu jiraa emergency, xaalad biyo-la'aaneed baa lagu jiraa. Waxaa jirta meel waxaan arkay maalin dhowtay iyadoo media laga hadlayo leeyahay biyo-la'aantii baa jirta, waxna lagama qaban, dowladdu wax kama qaban. Dowladdu hawsheedu way ku jirtaa, hadday tahay biyo-dhaan iyo hadday tahay ceelo la kicinayo iyo hadday tahay wax kasta oo ay wasaaradda biyuhu wakiil uga tahay dalka, mar walba diyaar bay u tahay wasaaradda. Runtii waxa weeye tiimkan maanta waxaanu ka soconnaa wasaaraddii baanu ka soconnaa maanta anigu ka isuduw ahaan halkan kuma marayo. Waxaan ku marayaa technical tiimkii wasaaradda ayaan hormuud ka ahay oo gurmadka gobolka Saraar u yimi. Afar ceel la weeye sidaa isuduwu sheegay oo kale ugu horeeyo Balle Caraale, Galgumareed iyo Ceegaag. Afartaa ceelba waanu isu maraynaa haddii la ka dhigo. Waxaana weeye barnaamijkii gurmadka abaaraha heer qaran ayaa hawshan wada. Aad iyo aad baanan ugu mahadcelinayaa wasiirka. Mataango Sarad oo ka mid a waxgaradka deegaankaasi Wadaamago, islamarkaasina ah mas-uulka riig biyoodka deegaankaasi Wadaamago, ayaa si weyn uga mahadnaqay tiimkan farsamayaqaanada ah ee ka shaqaynaya kicinta ceelasha fadhiya. Waxaan ahay mas-uulkii ceelka u mas-uul ahaa ummadda Wadaamago, degmada Wadaamago ayaan anigu ahay. Markaa waxaan soo dhoweynayaa tiimka noo soo baxay ee gurmadka noogu yimi, ee noo soo gurmaday ee abaaraha iyo roob la-aanta jirta darteed ay noo keeneen, sida fiican wax noogu qabanaya socodkii habeen iyo maalinba soconaya. Marka hore waa soo dhoweynaynaa, waa salaamaynaa. Salaanka bacdi waxaanu kaloo salaamaynaa, aanu soo dhoweynaynaa wasiirka. Waa wasiir waxqabad leh, waa wasiir wax ku oola, waa wasiir la qayaana. Waxaanu u hambalyeynaa madaxweynaha. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.